بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا ديال ملك سودلود دعالي ذكي جوكتان ومركلة ايو ايرو تي في وحنو كهل دونا الرن مانتا اوغوبا او كرد عدي ديگان كبنباس او هوستكتا ديگمدا اما مقالة دا جيكجيكا او رنتي الكاسي وحي كرد عي ايو سيدي وحي اوغي جيران او نكاورة سن دونا بروفسور عبسلان احمد يوسف او كميدا هل دور كصوماليات حدنا كردقان اما جوغبا مقالة ده تيجي تيجا. بروفيسور المغلس أسمع. وين أحسن وارتي ناتشين؟ إيه وهاجاك إيه. منبس ما أنت أرن أو فرنسيين. بس إذا واحد عن يروح حالك هكذا يسبب تا. بل إنه قوهم. شو اللي هو؟ هذا يبقى ما تنتهي صار في يابانه. كنت إذا بارك ملا تبع عيوش يعني صحافة بها. صوماليات يكو عالم كبا. مانتا دغمدا بامباس او كاميرا غوبل كافافن وها كدعبا يارين كنتي كو اوغوبا حبقا كانكا دوليغا ايو هدها ايو دقنكا اوغاركا ومدى صوماليات انتبا ماشا وحاسي ارحم برا كنتي لوغو قماضي داد marka horeba dhamaantood ahaa dadka dhaqanka Soomaali u yaqaan bilima geedad oo ka koobnaa ahur dumar iyo waayeel sida hadda muuqaalka aad muujinaysaa kamid yahay iyada oo ay ciidamada fiigliga ah ee gobolka Soomaaliyeed rasaas noolnool si toos ah dadka ugu adeegsadeen saxafiyad badan oo iyo golo weynaan dib milix siyaasadeed sameeyo si arrinkan iyo ujeedada dhabta ah ee ka dambeysa aan u faydno kadib markii bilowgii 1999-aadkii isbeddelku ku yimid dalkan Itoobiya dawladdii xukumi jirtay ee militariga ahayd ee dalkiga loo oran jiray ee nidaam cusub yimid oo dastuurka lagu soo daray qodobka loo oran jiray 39 ee ogolaanayay madax banaanida gobolada ama qoomiyadka Soomaaliyeed ayaa waxa ka dhacay dhulkeena Soomaaliyeed isriixriixid xoog badnayd iyo dalbalaarsiyo waxa lagu kala fiixfiixanayay arrintaasi sida runtu tahay waxay sababtay xilliga isaga ah oo qorooyinkii markaaba hubku gacanta ugu jiray iyo hoggaanka dalkuba dadyoga degan halkan Bambaas ay ka mid tahay ilaa xadka dheer ee laga gaaray ilaa iyo Mooyaale ilaa iyo laga soo gaarayo muxuu ahaa Harago ee Soomaalida ah oo xuduud beenaadan labada kelin hadda u dhaxaysa ee wadamada iyo Soomaalida labada dhinacba ka degan labada waliba afna ku hadla markay dareemeen cadaadisyo dhinacyo fara badan runtii lahaa oo waadkeysashadoodu adkayd waxay arrintaasi sababtay degmooyin halbowle ah oo Soomaali lahayd inay juqraafiga Soomaaliyeed maanta ka maqan yihiin raaceenna dhinacaasi oramada kadib markii ay dadka ugu muuqatay markay xaaladda qiimeeyeen culayska ka jira dhinaca Soomaaliyeed iyo maamuladii xilliyada ka arriminayay arrintaasi maxay ahayd muuminimo ninkaan igu dhaqan muslimnimo ninkaan igu dhaqan muuminimo khaasa gaal maxasta uu dhowrayood magasantaa dhaama dagaamadeenni ay u raaceen dhinacaas waa baabili waa gursum waa nageyle waa mooyaan haatan waxaad moodaa arrin way aan ka maqnayn ama ka maqnayn oo cadaadis aad u xoog badan ahi in uu haysto dadka reer arrintan oo muddona soo socotayna weliba weeg iyo laba ka hor dowladda ka talista deegaanka Soomaaliyeed hay-adaha ay quseyso suldaanka guud ee qabiilada Agtisho uu gaarsiiyey ogolaanshana soo siiyey ninka amniga jooga ee Mubashir la yidhaah arrinkaasi markii uu sida ahaa xalay goor fiidadkii ah ayaa amar ka yimid ninka muxuu ahaa qolada amniga
la sheegay in aan arintii la ogolayn weberigii saaka markii ay ahayd ruuxa dadkiina u diyaarsanaayeen inay caleemasaarkoodii horey u bilowdaan dowladdana laga warsugayey raashimo laga xayiray raxaabo laga xayiray iyo arrimacaynkaas in loo soo fasaxana dadkii xabad baaba lagu bilaa halkaa waxaa ku dhintay ilaa imika dad 11 qof ah oo ninkan imika hortaana ka muuqanaya noociisa u badan waayeel ah waxaana ku dhaawaca dad ku dhow 30 qof oo qaarkood weliba ay liitaan waxaa weliba dadka loo kala eryey 4 jihada iyada oo gaadiid lagu raacay si aan islaad soconaysa markaad mandarka aragtid iyo noocii waxa ahaayeen malaha aanana iyo dhulkii waxa weeye xabashada iyo soomaalida ay aad isugu dagaalameen baa dhulka ka mid ah wasalowma 77 baa dib u soo noqday soconaysa waxaan rabaa inaan hadalka haddii aan la idmo ku daro sababta kama dambaysta intaadan ku darin professore geesi lama gaagixiyo bal odagan waayeelka ah ee xabadda lagula dhacay bal aynu dadka ha mar yar maqashino 1 second. Marhaba. Xabadda waxay idinku riday Liverpool fans ma? Haa. Ay Liverpool fans. Waxa ciidanka kale ma yina jirinaya? Ciidanka ma jirin. Waxa idinku wax uga midaysay shacab badayde. Anaa shacab u badayna. Wax uba istimid ku jiray. Ma jirin waxa uba. dad magaaladii uga sinay doortaan rabaan bay adaa ah uga sinay doortaan ina ma lahayn waxaan lagu dilayay waxaan lahayn kishaanahay uga sa kishaan doortaan ina ma lagu laayay intan bal isku laayay wax kala dhigay wax kala dhigi ma jir wax idi laayna ciidanka yahay ah wali boolis aan wayahay aan mudane waxaan maqleynaa odaga waayeelka inuu leeyahay haybaan lagu dilay waxaan dooranaynaa ugaas marka si ay bulshada u fahmaan ugaaska la dooranayo ma ugaas guud oo akisha mise waa reeraha deegaanka degan ugaas guud ee akisha waa suldaan masaakiin suldaan oo ninkani waa ugaaska akisha ee degmadaas ayuu ahaa lacabay masaaray sababta diidmadan keentay heerkaasna gaasisay asaaskeedna waxa weeye mandiqadan waxaa ka jiray xeer la odhan jiray xeerka warrabuumo xeerka akisha lahayd oo samaysay akisho waxay ku magan gelisay xilliyo dhibaatooyin dhaceen sida abaaraha maanta jira oo kale iyo waxyaabaha dadka barakiciya dadyow ku yimid halkan nafraacid ama nolol soo raacid oo xeerkaasi magan geliyey degaanna siiyey oo ilaa laba ah waa xeerka la yidhaahdo wuxuu ahaa bursuuga oo in ay yihiin niman araba la sheego iyo niman sheekaal labadaas reer oo xeerkaasi horey u magangeliyey ayaa hadda ka hor waxay samaysteen labaduba ugaasyo u gaar ah waxaa kale oo iyaguna samaystay reero kale oo muxuu ahaa xeerka ka mid ahaa sida nimanka la yidhaaho waa nimanka la yidhaaho jiraanka akisho oo xeerkaba iska lahay isla markaana dadkii dadkaba degaanka ku magangeliyey ahay markii ay damacday in ay samaysato iyadu oo caleyna saarato ugaas akisho leedahayna ninka la taliyaha madaxweynaha ah inaa cali shagax la yidhaahdo oo reer dhagax lah oo bursuuga ah ayaa yidhi akisho ma sharaxan karto caleemasaarkaas anigaa suldaanka ah meesha adigu haddii aad tahay dee reerbaad u tahay horeyna aad isugu caleemasaartay anana arrinkaasi marka fasixii uu soo fasaxay madaxa amnigu waxbuu ka bedelay oo isfahan baa yimid ninkaa la taliyaah iyo hay-adaha amniga amarkan soo bixiyey hogaamadoodanoqday nimankan dalka batimajoratiga haddii ay ugaaskaas doortaan isla markaana ay
wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaa laga soo sheegayaa in qaar ka mid a shacabka dega degmada Gursum lagu laayay, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ciidanka New Police ayaa la sheegayaa inay dileen dad ku dhowaad gaadhaya 10 qof oo dhimasho, halka dhanka kale la sheegayo ilaa tiro dad gaadhaya 9 qof oo dhaawac ah, kuwaasi oo xaflad caleemasaar ku qabsanayay degmada Gursum. Waxaa ilaa hadda la sheegayaa in shacabka la leenayo. Waxaanu wareysi dhanka telefoonka ay la yeelanay mid ka mid a dadkii qabanqaabinayay xafladda caleemasaarka ugaaska beelweynta gasho oo ku sugan cariga Maraykanka ayaa waayahay. Brofesore, waan kugu soo dhoweynayaa mar kale. Haddii markaa arrintu halkaa marayso, xaaladduna ay tahay xaalad sidaa u cakiran, tiro intaa leegna meesha ay ku dhimatay, waddadana iminka xiran tahay, waa maxay xalka iyo baaqa aad jeedinaysaan haddaad tihiin aqoonyahanki? bismillah mahadsan go-aanka waxay tahay inaan dhidhahno dadkan meesha lagu laayay isir ahaan waa dadkii soomaalida ugu daada weynaa, waana dadkii dadka soomaalida sheegta qaarna dhalay qaarna ay la dhasheen ee ka weynaa ee sidoodaba ugu dadka soomaalida la yidhaha geeskan degan codadkoodii ah waa niman dira. Waa dadkii marka soomaalida kale la ablaablaynaye mid halkaasu ka yimid oo middood baa sida midna bad buu soo qaacay midna la odhan jiray iyaga loogu yeeray awslafil. Kadib markii aynay jirin cid meesha uga soo horreysay ama la joogi jirtay oo astaamahoodii sheegi karaysa ayaa maanta soomaalinimadii iyo calankooda hoostiisii lagu gumaaday sida arxan darada si marka ay ilaashanaato waa arxanle oo aanay u gaadin dhibaatooyin sababi karaya horeyba xuquuq soomaaliyeed iyo dhulal soomaaliyeed oo aan leenahay nooga maqan yihiin inta sii hadhay astaanta guud ee soomaalinimo in ay baadisooco u sii kala yeeshaan oo loo sii kala googo si aanay u dhicin iyaga oo weliba dabcan dadkani ay yihiin dadka runtii degaamadoodu ay yihiin kuwa albuulayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha u ah stateka soomaaliyeed dhinac walba in wixii horey u dhacayna deeharudaata canaha hambada la qaban jiray oo qadar ilaahay maxay u dhacday ciddii tiraahdaa waa gabdhaha ila tahaye in laga abaal mariyo ciddii ku lug lahayd xumahaas dhibaatadu ciddii ay gaadhay oo qabiilada iyada ahna laga haddii allaydba bogsiiyo oo laga magdhow siiyo isla markaana ujeedadii iyo dantii ay lahaayeen ee ahayd in ay si nabadgelyo ah u caleemasaataan madaxooda dhaqankana dowladdu ay si buuxda arrinkaa ula qabata. Intaa waxaan ku darayaa madaxda dhaqanku nin wadnuhu gurigiisa ku istaagay ayay gurigooda ugu tagaan ay kusoo ixtiraamayeen 12 qof ay xabadda tooska ugu dileen iyo 30 dhaawaca. Hoggaanka dalku waa in uu tacsi ka sameeyaa lugtiisana ugu tagaa oo uu dadka ku badigaa dadkana ka raali geliya si soomaalinimadu soo noqon. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni aan kaga hadlaynay dhacdadii maanta gumaadkaeeda ka dhacday deegaanka Bambas. Runtii halkaasina ay shacab soomaaliyeed
waxyaalaha ee kasoo gaadhay iyagoo halka ku calaamisaaranayo arin dhaqan oo ku saleysan dhaqan deegaankaasi ka jira. Beelweynta ama beelaha sida uu sheegay Professorka Akishe waxay ka mid yihiin dadka Soomaalida kuwa ugu facweyn in badan oo Soomaalida maantana asliyanba ayaga kasoo jeedaan. Professore, adiga iyo baaqa adresi iyo madaxdaba waxaan filaynaa inay kulli ku maqli doonaan. Adigana waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.